waqtiga alaab aruurinta. Waqtiga alaab aruurinta ay hooyo tiri. Halo, waqtiga alaab aruurinta. Darka dabaasha ma haysataa? Ayuu aabu yiri. Tartiib. Waakan. Ayuu yiri. Jens. Inakeen waan baxayna. Ayuu aabu tartiib u yiri. Maxaa samaynaysaa idinku? Ayay hooyo tiri. Ayuu aabu yiri markaa Yensna madaxiisu taabtay. Ma waxaad ku socotiin meesha dabaasha? Ay hooyo tiri. Meesha lagu dabaasho ma xaggaasaa ku socotaan?